Gudoomiyaha gudiga garsoorka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay khilaafka ka dhashay mooshinka laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari inuu mas'uul ka yahay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkaas waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahaana Maxamed Xasan Qays. Isagoo wareysi siinaya TV-ga RTN xaruntiisa Muqdisho, gudoomiyaha gudiga garsoorka oo qaafti arrimaha diinta ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaane Shariif Sheekhuna Maye ayuu ka hadlay mooshinka dhawaan laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaane Shariif Sheekhuna Maye ayaa mas'uuliyadda isqaqabsiga mooshinka in uu heerkan gaaro dusha ka saaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad. Gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad ayaa isugu yeeray asagoo aan kala tashanin gudoomiyaha Jawaari iyo gudoomiye ku-xigeenka. Sida runta ah, waxa weeye hadafkiisu wuxuu ahaa inuu carqaladeeyo waxa weeye mooshinkii laga keenay gudoomiyaha. Waxaa daliil u ah taas arrintaasi mooshinka marba haddii mid ka mid ah oo gudoonka loo dhiibo oo qabto oo hubiyo sharcinimadiisa waa mooshinkaas waa sax waaye, waxaa laga hadli karaa waxa weeye golaha in la geeyo, waayo meel kasta lama geeyi karo, ma laguma faafin karo ilaa maalintii la geeyo golaha. Marka waxaa buuqii maalintaas runta waxaa runta ayaan waxaa Ilaahay ayaa jecel inaan runta la sheego. Gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad buuqi oo maalintaas ka sameeyey halkaasi oo weli cod dheer uu ku dooday uu yiri mooshinka dad badan ayaa ka baxay asagoo markaas soo bandhigin magacyada dadka ka baxay mooshinka, taariikhda ka baxeen ma sheegin, isla markaa asaga iyo xulufadiisa waxay ku degdegeen ka fiirsasho la-aan inay ku dhawaaqaan mooshinka wuxuu u buray koorinki la-aan. Marka sababaha dhaliyay runta waxaa waaye khilaafka maanta taagan waxaa waaye asagaa sabab u ah. Sidoo kale gudoomiyaha gudiga garsoorka ee golaha shacabka Shariif Sheekhuna Maye ayaa xildhibaanada baarlamaanka kula dadaarmay in la dhameeyo khilaafka ka dhashay mooshinka isla markaana cadaaladda iyo sharciga wax walba la waafajiyo. Shuruucda dalka u yaala ee kale inaan dhowrno, marka danta dalka iyo dadkana si gaar ahan u adeegno, sidaas awgeed waxaan leeyahay inaan isku kaalmeyno cadaaladda iyo xaqa ah. Wixii runta aana aan sheegno wax alla, wixii go-aan aan gaarinona inaan ku saleyno garsoor oo cadaalad ku dhisan. Waxaa waaye arrintaad ii weydis oo ku saabsan mooshinka oo laga keenay gudoomiyaha. Dad badan ayaa ka hadlay mooshinkaasi, waa iska jawaab yar ayaan ku siinaya. Mooshinka waxaa waaye waxaa qoraya sidiisaba xeerka u degsan waxaa waaye xeer hoosaadka golaha shacbiga qodobkiisa 9-aad ah. Dhowaan ayay ahayd markay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay mooshinka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Mooshinkaas oo khilaaf ka dhexdhaliyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo u kala qaybsamay laba dhinac, 13-ka bishan ayaa loo ballansan yahay in cod loo qaado mooshinka laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.